qof walba hadii uu ilaaliyo seedkiisa gaariga dawladda ninka wado uu ilaaliyo seedkiisa bajajlaha uu ilaaliyo seedkiisa BL-ka uu ilaaliyo seedkiisa waxa ka dhalanaya marka in wadada qayb ka mid ah ay shaqeyso qaybta kalena ayadoo markii qaybtaas ay socoto ay socane kaliya waxaan bulshada u sheegaynaa in wada kasta oo ka ekaado seedkiisa caawa wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa in aan tallaabo laga qaado cid kasta oo ku xadgudubta seed aysan lahayn waxaan rabnaa in dadku ay wax maqlaan waxna ay bartaan markaa rabto magaalada Muqdisho oo caasimada dalka inaad gaadiid ku wado isla markaas aadan aqaanin shuruucda dalka waxaa la kulmaysaa ciqaab iyo ganaax oo ah in loo ganaaxo xarigna aa mutaysatid haddii qof walba oo mari jiray meesha uu rabo iyo meesha bannaan oo iska mari jiray ma mari kartid maanta kadib waa lagula xisaabtamaa wadaa seedkaa gaari kasta ku socon haddii uu yahay gaari dowladeed oo boobsan iyo hadduusan ahaynba wada qaldan gaari kasta ee ku jira waa lala xisaabtamayaa si simanaa lala xisaabtamaya ganaaxa tareefada ay dowladdu jidaysay ayaana laga qaadaya iyo xabsiga oo muteysanaya qofkaas maarana sharci aan la ilaaliyo wadada isbitaalka alcaasima ayaa usoo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima